الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، دمان ولا لحي داوانيان ملك استادوني ذات كجوكتان وحن ذن لي هاي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، إن شاء الله تعالى موضوع نوحو كساب سنة هاي أن كريسماسكا ملغا قيب قادن كرا ان محلي رادا قالدون سيدو كلا ملو تهنية دين كرا ميري كريسماس ملاديه كرا ان ولا ليال الله سبحانه وتعالى وحو ينسيي نعمة آت إياد أوين ونعمة أوين الله سبحانه وتعالى ينسيي وإسلام ماذا نبينا صلى الله عليه وسلم حليه إن الله يعدي الدنيا يحب ومن لا يحب إن الله سبحانه وتعالى الدنيا دان قفك جعليه يقفك سنجعلا نوسيا إن ولا يعدي الإيمان إلا من يحب لكن إيمانك إسلام ماذا الله سبحانه وتعالى مسيه إلا قفك جعليه مويه مركا وحال دوني إن نكون شكرين الله سبحانه وتعالى محايا لي الله سبحانه وتعالى وحوليه هاي لئن شكرتم لازيدنكم هداد يقول شكرسان وان إذن زيادين يا لكن هداد مركاسي أوكو فرسان عذاب كي يوامدرا ولا ليال إن كريسماس كا وحويان وعيدة قالذا أي سمستان شين لواتنكا ديسمبر أو بريتو أي تاي وعيدو ذي وحي اعتقاسيهين أو أي آمن سيهين أو دين تو ذو أي تاي نبي عيسى إنو لشي وحينا اعتقاسيهين أو أي آمن سيهين نبي عيسى إنو يهي أن الله ويلكيس إنو يهي نبي عيسى الله ويلكي سميا ميا الله ويلكي سماها ونبي لكن أيجا مركز سيداس اعتقاسا مركز مالين تاسي أو كريسماس كا وعيدو ذي ويفرحيان ويدماشا ديان وحيسو هديان ويسكو تهنية ديان أن عيدهن وحي كمتيهين شاعرته هو وين أديمها دين كستا وحي لاذاي عيد مركاسي قونوا حبيبك أنا محمد صلى الله عليه وسلم مقال هذا مدينة مركو إماضي أي وحو أركر المدينة أي هو مركاسي لو مالين أي عيدين ويقين صلى الله عليه وسلم وحو لهاي محيين مال مهان وحي راذين ومال لو مالين أنا مركاسي جاهلية ذا أنا عيدي جرني حبيبك أنا صلى الله عليه وسلم وحو لهاي جوجية إلهي سبحانه وتعالى وحو إذن كوكو بدلي أن عيد الفطر يعيد الأضحى والله وذاس عيد الإسلام كولي هاي أوكلية عيد كالملها إسلامك إسلامك عيد ذي والله وذاس عيد أوكلية نبينا صلى الله عليه وسلم وحولي هاي إن لكل قوم عيدا أن قوم كستو وحيلي عيد إشاعير مركاسي لو قرتو عيداني إسلامك وحي لاذاهي وشاعير مركاسي لو قرانيو أن عيد إسلام إنايتهي سيدوك كلا عيدا قالادا أياغن وحي ليه وشاعير مركاسي لو قرانيو عيدا قالادا إنايتهي سومان مركو وحان قالادا أي سمينيان دقن يعاظم أهن وحي أدبال ديجيان وحي أي عيدايان وحويان واعتقاس اعتقاد مركاسي أي آمن سنيهين أن نوي عيسى إلهي ولكيس إنو يهي إنو دشاي شن إلواتان كا ديسمبا دلاشا ديسا أي أعيدين أي أفرحين مركا أذيق إسلام أياتهي إلهي سبحانه وتعالى دين يوكسي مركا أذيق أداد كرة عديد كوران وأتكقب قادتت وعرورت سيدة دتك قار أي سميان
xaruurtaada markaasi dhar inaad u soo gadid, adigina sidoo kale dhar inaad soo gadatid, maalintaasi inaad ciidid, aad ka qayb qaadatid, meelaha baashaalka inaad aado aad soo baashaashid, oo aad ugu tahniyadaysid, oo gifti aad siisid ama markaasi hadiyad aad siisid galadu ay ku siiyaan, sida dadka qaar ay sameeyaan. Ma banaan tahay? Maya, ma banaana. Galada Kirismaska ciidoodii inaad ka qayb qaadatid ma banaana, waana gaalnimo, waana xaraam. Maxaa yeelay waxaad tacdiminaysaa shaaciirtooda iyo ciidooda ayaad weynaynaysaa. Midda kale, waxaad qiraysaa nawiciisa inuu Ilaahay wiilkiisa yahay ayaad qiraysaa, oo markaasi aad ku raaxaysaa. Oo markaasi waxaad leedahay Merry Christmas, markaasi waad u tahniyadinaysaa, waad ku farxaysaa, waad markaasi waad ka qayb qaadanaysaa. Intaba waa gaalnimo iyo markaasi waa xaraam. Nabigeena sallallahu calayhi wasallam wuxuu leeyahay man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum, qoom qofkii markaasi isku ekaysiiya ayaguu la mid yahay. Maanta gaalada diintoodii haddaad u qirtid oo aad weynaysid oo aad ku raxdid oo aad ku farxdid oo aad u tahniyadaysid oo meelaha ay aadayaan haddaad aadid, ayaga ayaad ka mid tahay. Marka qof walba muslim ah waxaan u sheegayaa Kirismaska iyo ama ciida Kirismaska ah waa inuusan ka qayb qaadanin, caruurtiisa waa inaysan ka qayb qaadanin, waa inuu iska daaya, waa inuusan ku farxin, waa inuusan u tahniyadeynin, waa inuusan dhihin Merry Christmas. Xitaa haddaad dhahdid waxaad qiraysaa nawiciisa inuu Ilaahay wiilkiisa yahay. Haddaad qirtid maxaa ku yaal? Waad gaalowday soomaan, waa gaalnimo, waa gaalnimo. Nawiciisa haddaad qirto wiilka Ilaahay inuu yahay, oo gaalada aad raacdo, diintoodii haddaad ku raacdo, iyagana sidoo kale way ku farxayaan. Waxay leeyihiin Islaamka xitaa wayna raaceen, way markaasi way noo qireen diinteena sax inay tahay, way ku farxayaan. Allah subxaanahu wa ta'ala wuxuu leeyahay watacaawanuu calaa albirri wattaqwa walaa tacaawanuu calaa alithmi waalcudwaan, markaasi isku caawiya birriga iyo alla kacabsiga iyo ismafalka, ha isku caawinina walaa tacaawanuu calaa alithmi waalcudwaan, dembi iyo cadowtinimo, ee isku caawiya markasta alla kacabsiga. Marka haddaa markaasi gaaladii aad ku caawisid maxaa la yidhaahdaa gaalnimadoodii iyo kufriga ay ku dhex jiraan iyo xaaraamta ay ku dhex jiraan, haddaad markaasi aad ka qayb qaadatid ayaga ayaad markaasi aad ka mid tahay. Marka waxaa la doonayaa qof walba muslim ah waxyaalahaas oo kale waa inuu ka fogaadaa, oo diintiisa qiimaha badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey waa inuu ku qancaa. Allah subxaanahu wa tacaala diin wanaagsan iyo qeyr badan iyo islaam iyo cizi iyo sharaf ayuu ku siiyey. Laakiin maanta annaga waxaan raacaynaa, waxaan jecelnahay dhaqamada gaalada, ilbaxnimo ayaan u malaynaynaa. Dhalinyartii waxay raaceen gaalada oo kale, sida gaalada ay u labistaan, sida gaalada ayaa madaxooda u xirtaan, soo ma arkin? Walciyaadu billaah. Gabadhna sidoo kale, gabadha gaalada oo kale suraala gashanaysa, gabadha gaalada oo kale ayay u labisanaysaa. Caadadooda, dhaqankooda, diintooda ayaa markaasi hadda aan qaadanoonaab. Qof muslim ayaad waxaad arkaysa wuxuu ku leeyahay Kirismaskii waa la gaaray, waa Kirismas, caruurtii dhar loo soo gado, annagan shoobina aadaynaa soobax, waan labisanaynaa, waan farxaynaa, waa Kirismas, fasaxaa la galayaa, waa la baashaalayaa, wixii lagu jira. Haddaa markaasi aad ka qayb qaadato ayaga ayaad la mid tahay. Marka waxaa la doonayaa dhaqamadoodii inaadan ku raacin. Xilligan lagu jiro waad aragtay xabiibkan Maxamed sallallahu calayhi wasallam wuxuu leeyahay la tattabicunna sanana man kana qablakum shibran bishibrin dhiraacan bidhiraacin xataa low daqaluu xujra dabbin ladaqaltumuuhum. Xabiibkeena Muxamed sallallahu calayhi wasallam wuxuu leeyahay waxaad maraysaan waddada ay mareen dadka idinka horeeyey, waddadoodii ayaad maraysaan,
meesha ay maraan ayaad maraysaan taako taako dhudhun dhudhun xitaa hadday galaan bahalka la yiraahdo cawsa lugaleyda ah waa bahal yar godkiisa hadday galaan xitaa waad la galaysaan godkiisa wax qiimo uu leeyahay ma lahan bahalkan tabiga la yiraahdo godkiisa hadday galaan xitaa waad la galaysaan godkiisa muxuu qiimo u leeyahay waa god markaasi oo markaasi ur badan oo mugdi ah yacnii wax micno lehen xitaa hadday sameeyaan gaalada yahuudda iyo nasaarada kristiyaanka xitaa waad samaynaysaan dhaqankoodii ayaad raacaysaa cadadooda ayaad raacaysaa diintooda ayaad raacaysaan markaas asxaabta waxay yidhaahdeen yaa rasuulallah yahuud iyo nasaaro miya xabiibkeena muxamed sallallahu calayhi wasalam wuxuu dhahay faman yaa kalehe waa yahuud iyo nasaara xilligan ayaa la joogaa muslimiintii waxay raaceen dhaqamada gaalada caadadoodii labiskoodii hadalkoodii sida ay u labistaan xitaa waxay marooyeen xilligan la jooga diintoodii inay raacaan oo meri krismas iyo habi krismas krismaskii inay ka qayb qaataan marka walaalayaal ma habboona qof muslim ah inuu gaalada u raaco oo uu ku raaco caadadooda iyo dhaqankoodii xun iyo diintoodii markaasi ictiqaadu markaasi xun iyo gaalnimadoodii inuu ku raaco waa gaalnimo waana xaaraam ma banaana ilaahay subxaanahu watacaala cizi iyo sharaf ayuu ku siiyey maanta diinta markaan ka tagnay ayaa muslimiinta duloobeen meel kasta caalamka ka joogaan muslimiinta waa la dilayaa waa la duqaynayaa waa la baabi'inayaa waa la duliysanayaa maxaa yeelay diinteenii ayaan ka tagnay lowlaa diinteenii haddaan qabsan lahayn aan markaasi isku xukumi lahayn aan u hoggaansami lahayn maanta waxaan ku noolaan lahayn cizi iyo sharaf dulligan aan ku jirno kama baxayno ilaa diinteenii aan u soo laabano dadkii hore waad aragteen cumar ibnu khataab iyo asxaabta iyo dadkii wanaagsanaa nolosha ay ku noolaayeen nolol wanaagsan diin fiican cizi iyo sharaf xitaa yahuudda waxay dhihi jireen cumar nin yahuud maalin maalmaha kamid intuu u imaaday wuxuu dhahay yaa cumar aayad qur'aankiina ku jirto haddii markaasi diinteenii ama kitaabkeennii hadday ku jiri lahayd maalintaasi waxaan ka dhigan lahayn ciid yacnii waxay jeclaysanayaan diinta islaamka wa alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii cumar wuxuu dhahay wallaahi aayaddaasi aniga waan garanayaa xilliga ay soo degtay meesha ay ku soo degtay waa maalin ciiduu dhahay annaga maalintaas ciid ayay noo tahay marka waxaa la doonayaa diinta islaamka inaad raali aad ku noqotid oo aad jeclaatid oo ilaahay subxaanahu watacaala islaamnimada iimaanka uu ku siiyey inaad ku qanacdo oo aad ku shukriso allah subxaanahu watacaala ma ahan inaad markaasi hadle gaalo inaad raacdo dhaqankoodii iyo diintoodii iyo caadadoodii marka haddaad mar hore aad samaysay oo aad ku raacday ilaahay subxaanahu watacaala u toobad keen haddana ha samaynin haddana iska ilaali ha samaynin markasta diinteenii aan ku qanacno yaan laga qayb qaadanin krismaska ama ciidda gaalada yaana loo tahniyadaynin merry krismas yaan la dhihin allah subxaanahu watacaala aan ka cabsano allah subxaanahu watacaala waxaanu weydiisanaynaa diinta inuu nagu sugo daawashadiina ood ku mahadsantihiin allah subxaanahu watacaala idin barakeeyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu